waxaa maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Xamar wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Finland oo magaciisa la yiraahdo Mr. Vartanen wasiirka iyo booqashadiisana waxay la xiriirtaa si soo dhawaanshaha xiriirka labada waddan in wasaaraha iyo maanta la booqasho ugu yimid xafiiskiisa wuxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka fuliso waddankan Finland waxaa kaloo kala hadlay in dhawaan ay Finland aqoonsan doonto baasaboorka diblomaasiga oo nooca biometriga lagu sameeyay iyo in la dardar geliyo xiriirka labada waddan waxaa jira wafdi ganacsi oo ballaaran oo ku imaan doona bisha koobaad sanadka soo socda Xamar oo ka socda kamaniyaal badan oo waddanka Finland ah oo taasna uu hore dhac u yahay wasiirka waxaa kaloo shirar la qaadan doonaa wasaaradda kala duwan intuu halkan Wenjukan joogo wuxuu kaloo booqan doonaa isbitaal wasaaradda arrimaha dibadda ahaanna maanta waan wada shirnay waxaana ka wada hadalnay xiriirka iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa Soomaalida diasporada oo ku nool waddanka Finland oo wasiirka ii sheegay in districtiga isagu ka soo galo ay degan yihiin Soomaali badan uuna aad u yaqaano dadka Soomaalida ee degan waddanka Finland inay yihiin dad aad wax soo saarkooda u fiican yahay marka booqashada maanta wasaaraha ugu yimidna waxay ahayd salaan iyo in laga wada hadlo xiriirka iyo mashaariicdaas ee waddanka ka socda